mudanayaal iyo marweyn waxaad ogtihiin walaalaha Soomaaliyeed inay soo mareen marxalad adag oo taariikhi ah kadib markii ay bilowdeen xiisadihii colaadaha sokeeye kuwaas oo waqti badan qaatay taa dabadeedna waxa bilowday waqti kale oo adag oo isaguna u baahnaa juhdi kale ka oo ahaa mid lagu soo dhisayay hay'adaha dawliga ah ee wadanka Soomaaliya waxaana ka dhashay geedi socodkii doorashada baarlamaanka oo madaxweynaha isagana markii la doortay dabadeed baarlamaanka madaxweynaha la doortay si mar kale loo helo xasiloonidii iyo kala dambeyntii guud ahaan Soomaaliya haatan inaga waxa inala gudboon inaynu taageerno siyaasad ahaan iyo amni ahaan wadanka Soomaaliya sidoo kale inaynu ka taageerno kobcinta dhaqaalaha ee wadanka Soomaaliya iyo taageerada ciidamada qalabka ee wadanka Soomaaliya waxaynu walaalaha Arbeed iminka ka codsanaynaa in mar kale ay u kaalmeeyaan si loo taageero siyaasad ahaan wadanka Soomaaliya iyo dhaqaale ahaan Soomaaliya oo kamid ah wadamada walaalaha ah oo iminkana aynu ognahay in xaalad adag ay ka jirto ayaan ka dalbanayaa shirkan oo ah shir Arbeed in maanta maadaama aanay Carabi ku kala maqnayn waxtarkoodii iyo haldoorkoodii inaynu maanta Soomaaliya u gurmano محمد مرسي وها مدحوينيه هوري ee wadanka Masar ayaa arintaasi aad ugu celceliyay dhowr kulan oo hore oo uu Soomaaliya arimaheeda kaga hadlayay shirarkaas oo ahaa kuwa ay Carabtu lahayd iminka dawladda Soomaaliya dhimashadiisii dabadeed lagama hayo wax war ah oo ku saabsan in xitaa ay ka hadleen xaaladda iyo dhimashada ku timid madaxweynihii hore ee Masar oo dayac ugu dhintay xabsi ku yaala wadanka Masar